marka ugu horeysa waan madaxweynaha iyo xubnahan golaha wasiirada iyo hay-adaha madax bannaan madaxda ka intiina waan salaamayaa. Labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idiin hambalyeynayaa, ilaahayna haydu ku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 49 faqrada 3aad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo 129/92. Marka kaasaynu raacaynaa qaabka siiqada aan akhriyayo, unbaa iga daba akhriyaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Billaahi tawfiq. Marka ugu horeysa waan idiin hambalyeynayaa mas-uuliyaddaas qabateen, dadkii dheeraateen. Waad qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahay. Mar labaadkana shaqo bulshadeenu shaqo u haynaa, dadkeena waynu shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka ilaahay inuu ku asturo shaqada publigii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yaryihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn, oo waddankeena inta badan ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in ilaahay idiin fudeeyo ayaan taana idiin baraynaa. Ta u dambeyse hadalkama badan ay kaga baxayaan waxa weeyaanu dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddada dastuuriga ah uu sida ku meelgaarka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waaya aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasunbaintaasbaan odhanayaa, waanan aad baan de ugu faraxsanay inaan halkan imi, waanan idiin habalyeynayaa. Marka intaasan kusoo koobay aniguna waa mahadsantii. Xilkii dhaartana oo ay maanta gudateen saasay ku dhamaatay sharciyadii aada mas-uuliyadii ku qaadaysay adtii qodobkii ugu dambeeyey. Waanan idiin ducaynaya in hawsha ilaahay idinku astaro. Dad waaweyn ood mas-uuliyiin aad tihiin ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka hore walaad ka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha allahu inaa xilkaas si wacan uga soo bixi doontaan dhammaanteen. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.